أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مهالسنين كسو دواد واركا قلب نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوب تهي سبسكرايب ساركم بيالك فرو دا وراركي وقدم بي يوا قلب نمي سبي أخوض با حساسي اينو ساسعود فضلاً نلاتشوك حوك حساسي يدقال علوس وكاد عيما قالد مقدش عيد مدى هرماعد والوري ففاهين دير qasaaraha ka dhashay dagaal u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo al shabaab oo xal ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho kaas oo qaatay muddo ku dhow saacad dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan al shabaab ay weerar ku qaadeen bar control oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacad ay ku leeyihiin control balcad ee degmada Heliwa kuwaas oo ilaalo ka hayay dhismaha ka socda wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib iska hor imaad la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay halkaasii kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ahi saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab iyaga oo intaasi ku sii daray inay khasaare xoogan gaarsiiyeen raggii dagaalka ku soo qaaday ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale dagaalka kadib howlgallo kooban ka sameeyay xaafado ka tirsan degmada Heliwa ee gobolka Banaadir xaaladda ayaa maanta degan iyada oo weerarkani uu qayb ka noqonayo falal ammaan darri ahi oo maalmihii u dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho si kastaba dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro gaadmo ahi ku qaaday ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha dhismaha ka wada wadada Muqdisho iyo Jowhar dhinaca kale jeneraalka mayalka adag jeneraal xuud oo ra'iisul wasaare Roble uga digay qorshe uu damacsan yahay digniin culusna hawada u miriyay hogaamiyaha golaha la magac baxay kacdoonka Hiiraan jeneraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa digniin culus hawada u soo miriyay ra'iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble jeneraal Xuud ayaa sheegay inuu ra'iisul wasaare Roble uga digayo inuu barad weyne yimaado isaga oo uu la socdo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen oo uu sheegay inaysan aqoonsanayn ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegayaa hadii uu baladweyne yimaado isaga uu la socdo Cali Guudlaabi wixii dhibaato ahi oo ka dhasha mas-uuliyaddeeda inuu isaga qaadan doono balse isaga iyo wafdigiisa kale ay imaan karaan baladweyne ayuu yiri jeneraal Xuud jeneraal Xuud ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalada uu Roble ku doonayo in lagu xalliyo tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan qaab dhismeedka maamulka Hirshabeelle wuxuuna sheegay inay si weyn u soo dhaweynayaan arrintaasi jeneraalka ayaa sheegay in aad uga xun yahay in shirkii wadatashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya aan marnaba lagu soo hadal qaadin arrinta Hiiraan halka waqti badan la geliyey sidii loo xalin lahaa xiisadda ka jirta gobolka Gedo hadalka jeneraal Xuud ayaa imaanaya xilli dhowaan xukuumadda Roble ay ku dhawaaqday inay xalinayaan tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabeelle waxaana soo baxaya warar sheegaya in Roble uu doonayo inuu tago baladweyne beesha Xawaadle ayaa horey u qaadacday doorashadii ay ku soo baxeen madaxweyne Cali Guudlaabi iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed waxaa tan iyo doorashadii kadib shacabka Hiiraan ay soo bandhigeen bannaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan Hirshabeelle sidoo kale khilaafka ka dhashay awoodda qaybsiga maamulka Hirshabeelle ayaa abuuraya dhaqdhaqaaq ciidan oo hubaysan oo lagu magacaabo golaha kacdoonka Hiiraan kuwaasoo si cad ula dagaalamay Hirshabeelle iyagoo diiday Cali Guudlaabi inuu yimaado magaalada Baladweyne ku dhowaad 7 bilood ayay ka celinayeen inuu kasoo dego garoonka magaalada Baladweyne beesha Xawaadle ayaa ku doodaysa inay xaq u leedahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle taasi oo sheegtay inay qayb ka ahayd heshiiska lagu dhisay maamulkaasi halka beelaha kale ay sheegeen intaasi ay ahayd muddo xileedkii koowaad oo keliya oo beesha aysan xaq u lahayn xilka madaxtinimada weligeed inay hayso si kastaba ha ahaatee jeneraal Xuud iyo tiimkiisa ayaa horey wacad ugu maray in Cali Guudlaabi uu kasoo degi karin magaalada Baladweyne dhinaca kale dadka caraysan doorashadii golayaasha deegaanka ee degmada Gibiley ayaa waxa ay maanta xirteen wadada xiriirisa magaalooyinka Hargeysa iyo Gibiley ee deegaanka Soomaaliland dadkani oo isugu jiray rag iyo haween ayaa waxa ay taayaro ku gubeen iyo dhagaxaan waaweyn ay ku xireen wadada dhex marta bartamaha deegaanka carayaanba ee duleedka degmada Arabsiiyo iyaga oo u diiday dadka iyo gaadiidka inay halkaasi maraan dadka bannaanbaxayaasha dhigayay ayaa waxa ay ka caraysan yihiin in uu doorashada ku soo bixi waayey musharax ka sharaxan xisbiga u cid ee degmada Gabiley iyaga oo sheegay in doorashada la musuq maasuqay wararka ayaa waxa ay intaasi ku sii darayaan in weli dadka caraysan ay goobtaasi ku sugan yihiin taasi oo hakisay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isugu safri jiray magaalada Hargeysa iyo degmada Gabiley inta la og yahay waa diidmadii iyo rabshadihii ugu horreeyay ee ka dhashay doorashooyinka Soomaaliland waxaana saacad walba si hordhac ahay loogu soo dhawaaqayaa natiijooyinka doorashada ee degmooyinka Soomaaliland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية مشرحين تمعارض كاوسيس دب الجوجا هي أقرب حي الدلكة وأما حي صوبتها كدم بيسيئين يجبي أهم بأما مدمت أقرب حان دلكة صوماليا وحامال مهي قدم بي مقالة مقدشة كسيب بحي مشرحين تو ترتم أي جقد مدح وينها الدولة الفيدرالكة صوماليا سفر كأي كلا عرق مشرحين تأي كسو آذية أي دو أي أهيد إسبوعية كهر مركي هشيسكي دور الشد الله صحيح هاد بدد بدن وحاي سوي دينيان محا كيني إن لغا عرر الدلكة حل دور الشد الله إعلامي على سيد ميذي أي أكور قشي سببتا كنتي كلا عرق مشرحين تأي أغاتي إن مشرحين تأي انتو دو بدن كعرر ريان إن أي لعقوي ديستان حل باند ترتن كأوغ جرو كراس تحلباني مدى يغن عصتا كالي قار بدن او كمي داي مشرحين تا يا انتو دب بدن وحا اي ترتن كاوغو جران مغع رادين ايو ان لغو تلماما مشرح مدح ويني ان كستو حمي قودو يهي وزير هلك قار كالي او رجك قبتي ان اي لعك هلان ودامشي شاية اي ميل عدلا اي كسو دعين مكي لو شاية ان ان لعك لو هينين سكستبها آتي مشرحين تا كو وغو او دب بدن اي مغع عليها يا انتو دب بدن ان مرنبا اوباهنين دلش شاية يا لعك اني راد سدان ما داما يسكو فلن يهين قار كمي داي مشرحين تا معارض كايا انتو دب بدن كوما مرسيون ايا إن أي العكسو رادين إيان تاس أو أه قنعين أي كو قنعين إيان تاقير ياشو داكو سوغن مقالة مقدشو مالمها صوص عدا أي وحالة فيل إيا إن دمان مشرحين تمعارض كا أي مقالة مقدشة فاروجين دونان أيغا أو آدي دونا دالكا سيشيه مركا لغا ريبو حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ أحمد لنا عكلا دولي ما ديدي أي حيرتي كينيا سوماليا أو حيلد عصوب لو ريجيي waxa hakad galay isku socodkii Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii ay dawladda Kenya xayiraadku soo rogtay duulimaadyada iskaga kala kooshi jiray labadaas dal go'aanka Kenya ay ku xayirtay duulimaadyada ayaa waxa uu go'doon galiyay dad badan oo ku kala sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo rabay in ay u kala safraan balse maalmo kadib waxa soo baxday xeelad cusub oo loogu gudbay xayiraadaasi sida ay ogaatay warbaahinta qaar ka mid ah dadkii ku xayirnaa magaalada Muqdisho oo socday Nairobi ayaa u dhoofay magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia mid ka mid ah dadkii ku baxay xeelada wareega dheer ah ayaa u sheegay warbaahinta in markii uu muddo ku xayirnaa magaalada Muqdisho isla markaasina uu ku qasbanaa inuu tago Nairobi oo go'aansado inuu ka duulo Addis Ababa arintan ayaa u muuqata mid dadka qaar uga gudbayaan xayiraadda Kenya ayada oo suuq cusub oo dhanka duulimaadyada Nairobi u furtay madaarka Addis Ababa maadaama xilligaani ay shaqaalaha diyaaradaha dalka kula talinayaan inay aadaan Ethiopia si ay uga sii gudbaan dalkaasi Kenya qofka markii uu Muqdisho ka duulo waxa uu tagayaa Addis Ababa kadib waa uu ka sii baxayaa Nairobi ayuu si nabad ah ku tagayaa go'aanka ay dawladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii iskaga kala gooshi jiray labadani dal ayaa timid kadib markii ay dawladda federaalka ku adkaysatay xayiraadii ay saartay qaadka miroog ay xilli la xalliyay khilaafkii diblomaasiyadeed ee labada dal dawladda Kenya ayaa wajahaysa culays xoogan oo ugu imaanaya ganacsatada jaadlayaasha oo suuqooda ugu weyn uu ahaa Soomaaliya lamana oga xilliga ay dawladda Kenya wax ka bedeli doonto go'aankeeda dhinaca kalaafayeenka ciidanka xoogga dalka Cornel Cali Hanshi ayaa sheegay inay ku dileen in ka badan 70 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab isla markaasina ay ciidamada soo hooyeen guulo aad u fara badan isla markaasina xasuuq baani u geysteen ururka Al-Shabaab ciidamada waxa ay ka dagaalameen aag fara badan jab xoog leh ayaana u geysanay argagixisada Al-Shabaab dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay warta Jilaable oo hadda noqotay meel dhiigooda uu qariyay biyaha warta ayuu yiri Cornel Cali Hanshi afayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xusay in Al-Shabaab markii laga soo xurayay tuulooyin dhowr ah ay bilaabeen inay warta Jilaable gabaad ka dhigtaan halkaasna jab xooggan loo geystay isagoo intaa ku sii daray in ciidamada ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay Cornel Cali Hanshi ayaa sheegay inay warbaahinta la soo wadaagi doonaan khasaaraha dhabta ah ee ay ciidamadu u geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab maadaama ay ciidamadu ku hawlan yihiin howlgallo amniga lagu xaqiijinayo isla markaasina cadeymaha ay soo bandhigi doonaan dagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.